الجزيرة وحاي برنامج كذا انت قرصون ايا بدن اي دبقلك اللغو اوغادي معلومات سردون ايا تشاچوس نما اي سميسو اسرائيل حالكن اياد برنامجك او ان كترجوني افكينا هويو اي سوماليغا كداوان دونتا وانا قيبتا كوباد اي برنامجكينا إسرائيل تصنع تقنية التجسس. إسرائيل waxay samaysaa tiknoolajiyada wax lagu jaajuuso dawladda Carabeedna waxa ay ku iibsadaan lacag mid ugu qaalisan si ay dabagal ugu sameeyaan muwaadiniintooda uguna beegsadaan kuwa mucaaradka ku ah iyo kuwa ka soo horjeeda Pegasus waa magaca mid ka mid ah barnaamijyada wax lagu jaajuuso ee ay leedahay Israa'iil warbixinadii ugu horeeyayna waxa laga helay sanadkii 2016 awoodda aadka u sarreysa ee barnaamijkan ee jabsashada telefoonada iyo kombiyuutarada waxa ay noqotay mid mucjiso ah oo abuurtay dareen khatareed sidoo kalena waxa ay dhalisay su'aalo badan oo ku wajahan arrimaha aan wali laga ogaan tiknoolajiyadan hal taabasho ayaad ku awoodi kartaa inaad dawlado badan si dhaqso ah jilbaha dhulka ugu dhufato haddii aad rabtid midaas iyo haddii aad diyaar u tahay inaad khatar taa samaysid sababtoo ah system kasta waa la jabsan karaa cyber security hubka cusub ee Israa'iil iyo gacanta dheer ee gaarta siraha cadawgeeda iyo xulufadeeda سياسيون ومشاهير صحفيون ونشطاء siyaasiin dad caan ah suxufiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimo badan waxaa lagu beegsaday barnaamijka ay samaysay Israa'iil إذ يصعب معرفة شيء عن الشفرة الماكرة المستخدمة waxaa jirtay tafaasiil yar oo ku saabsan barnaamijka Pegasus waxaana adag in wax laga ogaado koodhka iyo macluumaadka la adeegsaday xitaa wasiirka difaaca ee Israa'iil oo lagu yaqaan hadal banaanta mar wax laga weydiiyay arrinta waa waamusi jiray marka mawduucan wax lagu tiriyaa inuu yahay arrimaha muqaddiska ah ee Israa'iil sidaas daraadeed waxay ku dadaashaa inay joojiso ka hadalkiisa برنامج التجسس الأخطر والأشهر حتى الآن dabagalkan waxaa noo suura gashay inaan dabagal ku samayno barnaamijka ugu caansan uguna khatarsan dhanka jaajuusidda ee ilaa iyo hadda waxaa noo suurta gashay dadaal dheer kadib inaan daaha ka faydno in badan oo ka mid ah tafaasiisha barnaamijka sidoo kale waxaanu u ogolaanay mid ka mid ah telefoonada aan u adeegsano barnaamijka inta qarsoon ayaa badan in dabagal iyo raaraac lagu sameeyo bilo dhowr ah annaga oo kaashanayna mid ka mid ah shaybaarada caalamiga ah ee ku shaqada leh baaridda iyo dabagalka barnaamijyada wax lagu jaajuuso أول كشف عن برنامج التجسس الإسرائيلي بيجاسوس xogtii ugu horeysay ee barnaamijka dabagalka Israa'iil ee Pegasus laga helo waxa ay ahayd sanadkii 2016 markii uu warbixin soo saaray shaybaar caalami ah oo ku shaqale cilmi baarista teknoolajiyada xaruntiisuna tahay Toronto Canada dalool uu ka faa'iideystay barnaamij jaajuuseed aan horumarsanayn sida ay sheegayso warbixintu si loo jabsado telefoonka ninka Imaaraatiga ah ee Ahmed Mansour baaritaankaas kadib waxay keentay in la xiro Ahmed Mansour ilaa haddana uu sidaasi ku xiran yahay daloolka laga jabsaday telefoonka Mansour waxaa lagu magacaabay maalintii eber ka ahayd 0 dates barnaamijkii lagu jabsadayna waxa uu ahaa Pegasus قابلت في هذا التحقيق بيل مارزاك الخبير في سيتيزن لاب dhacdadani waxay ahayd markii ugu horeysay ee adduunku uu maqlo barnaamijkan jaajuusnimo dabagalku waxa uu kula kulmay Bill Makris oo khabiir ka shaqeeya ah barnaamijka shaybaarka ee lagu magacaabo Citizen Lab waxa uu ka soo shaqeeyay sidii adduunka loogu soo bandhigi lahaa Pegasus wixii dhacay 2016 waxa uu ku bilowday ninkan Ahmed Mansour kana mid ah dadka firfircoon ee Imaaraadka waxa uu ka dareemay telefoonkiisa SMS-yahuma ku jiro waxa uu soo dhici jiray fariimo SMS-ya gaagaaban waxaana uu ka shakiyay sababtoo ah waxa laga soo diri jiray nambarra uusan garanayn qoraaladaasi waxay wateen xogo ku saabsan xuquuqul insaanka waxa uu qoraalada iigu soo xawilay halkan sababtoo ah in muddo ayaan isnaqaanay waxaan soo qaatay telefoon waxa aan ku furay linkiyada ama tixraacyadii qoraalada la socday
waxa aan guda galay inaan diwaan geliyo waxa i soo maraya inta aan internetka ku jiro iyo dhaqaaqyada ka socda telefoonka waxa ii sugnaaday markii aan ka soo baxay tixraacyada waxa uu ahaa barnaamij jaajuuseed su'aalaha ugu muhiimsan markaas waxay ahayd yaa laga yaabaa inuu arrinta ka dambeeyo yaa diyaariyey yaa iibiyey yaase laga yaabaa inuu isticmaalayay barnaamijkan howlgalkaas aan arrintaas ku ogaanayno waxaan u naqaannaa awoodsiin warbixinta waxaan ku ogaanayn haddii mar labaad aad ku dhufatid tixraaca jabsasho aysan dhacayn arrinta oo dhanna waxa ay ku eg tahay markii koowaad oo xogta oo dhan la helay ما فعلناه استخدمنا مصدرا مفتوحا رائج الاستخدام مثل برنامج زيماب ومسحنا الانترنت فوجدنا balse marka labaad waxa ay ku diraysaa website-ka ku dareensiinaya inuu nabad yahay oo uusan dhib ku geysan doonin macluumaadkan waxaan ogaanay markii labaad in loo jihaynayo barta caanka ee Google balse ma ahayn jihayn hufan waxaana loo gudbiyay qayb ka mid ah koorka uu qofka inta uu fariistay ku qoro kombiyuutarka halkaas waxaan kala soo baxnay in uu arrinkan yahay qayb ka mid ah barnaamijkii jaajuusnimada si uun haddii aan xawilo ama aan iskaan ku sameeyo internetkana waxa aan heli karaa server kale oo isla hagidii hore ee Google ah isla arrintaas ayaan ku dhaqaaqnay mar kale waxaan adeegsanay il furan oo aad loo adeegsado sida barnaamijka lagu magacaabo Smap waxaan iskaan ku samaynay internetka waxaan helnay 149 server ama kaydiye halkan ayaynu ciyaartu ka macaanaan doontaa hagida labaad ee Google waxa kale oo celiyay 3 server oo iyana kala duwan oo dhammaantood ah kuwa la been abuuray waxa aan ku helnay magaca NCO Group qormo lagu daabacay mareeg ay leedahay xukuumadda Israa'iil waxa ay leeyihiin qormo magacan leh xarunteeduna Israa'iil tahay waxayna iibisaa barnaamijka lagu magacaabo Pegasus laguna jaajuuso telefoonada gacanta arrinta Pegasus hawl fiican ayay ka qabteen kooxda Citizen Lab waxaana u suura gashay inay ogaadaan Pegasus oo laga leeyahay NCO Group balse waxa dhifa inaan helno awoodsiin ee kombiyuutarka kadibna aan hoosta ka xariiqno in qariiradan ay dejisay shirkaddan NCO Group waa shirkad teknolojiyad oo ku taala magaalada lagu magacaabo Herzliya ee Israa'iil waxa la aasaasay shirkadda 2010 waxa hadda ka shaqeeya in ka badan 500 oo khabiir oo dhanka amniyaadka ah ama amniga macluumaadka suga waxa lagu tiriyaa Pegasus inuu yahay mirihii ugu qaalisanaa ee shirkaddu ay soo saarto Israa'iil waxay ku faanaysaa inay tahay dawladaha ugu horumarsan dhankan waxa ay ka hadlayso ma xaqiiqa mise waa ka badbadin xoog badan Israa'iil waxa ay ka mid tahay dawladaha ugu horumarsan dhanka cyber security-ga taasi waxa sababay sida ay la tahay in ciidanka Israa'iil uu ku tababaro askartiisa inay ku dhaqaaqaan weerarada jabsashada ah waana qayb ka mid ah shaqooyadooda ciidamnimo dadka ugu badan ee ka shaqeeya shirkadahan waa kuwa ka soo qalanjabiyay unuga 82 eber waana unug muhiim ka ah استخباراتك إسرائيل العسكرية الإسرائيلية. الأمر الآخر طبعا والذي ذكرته هو خضوع هذه أرنت اللباد ee aan sheegnay ayaa in shirkadahan hoos tagaan dabagalka iyo kormeerka wasaaradda difaaca sida uu dhigayo qaanuunka Israa'iil wakaaladda amnigeena ee gaarka ah loona yaqaano 8200 ama 82 eber aad ayay u weyn tahay إسرائيلي. RNSA, which is called Unit A200, waxaan u ogolaanay inay yagleelaan shirkado si shirkadahaas loo horumariyo waxay u baahan yihiin maxay u baahan yihiin lacag waxay u baahan yihiin inay lacag sameeyaan they need to make money. waa qaybta koobaad ee turjumidda barnaamijkeena inta qarsoon ayaa badan ee uu baahiyay telefishinka Al Jazeera waana inoo qaybta labaad iyo dabagalka shirkaddan wax jaajuusta ee Pegasus iyo macluumaadka xoogga leh ee la soo bandhigay التحديث اللي فيه